warbaahinta iiraan ayaa ku dhawaaqday in madaxweynaha iiraan ibraahim ra'isi iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo saraakiil la socotay ay dhammaan ku dhinteen shil diyaarad helikobtar ah oo xalay ku dhacday buurilayda udhaxaysa gobolka bariga azarbaijaan ee dalka iiraan saraakiil ka tirsan iiraan oo ka gaabsaday in magacooda la soo xigto ayaa wakaaladda wararkay ruuters u xaqiijiyey geerida ra'izi iyo madaxdii kale ee dowladda iiraan ee la saarnay diyaaradda helikobtarka ah ee dhacday madaxweynera'isi wasiirka arrimaha dibadda iyo dhammaan rarkaabkii la socday kulligood waxaay ku dhinteen shilka ayuu yidhi sarkaalka la hadlay ruuteres ee codsaday in aan la magac dhabin sababo la xidhiidha warkan uu xasaasi ah iyadoo uu qortay sidan dhammaan rarkaabkii la socday helikobtarka waday madaxweynaha iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda waa ay shahiideen goorsii horraysay oo saaka ah warbaahinta dowladda iiraan ayaa sheegtay in diyaaraddii ay la socdeen madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda xuseen amiir cabdulaahi ay gebi ahaanba gubatay kadib <muchari> markii ay ku duldhacday dhulka buroleyda ah telefishinka qaranka iiraan ayaa isna soo daayay sawirro muujinaya burburka iyo gubashada diyaaradda <muchari> isagoo ku warramay <muchari> in diyaaradda helikobtarka ahi ay ku dhacday cidhifka ugu sarreeya mid ka mid ah buuraha ay ku soo duldhacday wakaaladda wararka iiraan ee i r n a ayaa sheegtay in ra'iisii uu la socday diyaarad nooca qumaatiga u kaca oo lagu sameeyey maraykanka nuoceeduna ahaa beel helicotr مدحوينها <applause> دل كيران رئيسي و هاسا دحي لحدان شرح لك إيران لو دور تيسانة كلابوكم كوبية لباطاكي إسلام مركي لداريه وحوات كي يقوان انت أشحا يساق وكر كرا سعودة أولاد دات كاللوغر ريبيي منكركا كاسو صبوي بنا بحيا لغسو دولة دا إيران